تاريخ بوكاي اهايد لواتن يو سيدي دي بي سي فبراير يا وحان اسافري ودنكا ليرا دو شرمكا سيد عاد تهي وحان راعي دون وسو اديغنين يا حاسكي غوري رونا للي يا مو سبني لكن واجه كل كبري شكان لها اروتي كل كان ثلاث وحتو كدي شغلي وان ادي واي وحان دري حنون شركة مركا وحي تهي انقرن واي حنون كو ويبا وحان لفوكا حنون لفها حنون اي عناها ادبو حنون اي مال حنون اد سايدو انا وي هاي قندنا وي هاي سمتك متين وي هاي شكي غنا وي وي وچي له حان سيري بالك وچو مغال چواتين دت كودن نو يو يين انو انو مغال دي چو مركا وحان سيري وخبها دقدقين كوي شقاد مسج ادر ما بس لا شقاد كوي تيك تي مسج بانو قري مركا سوي سو قري وي يين مايا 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 غورغي چوك حنون وي وسو بتاي وانا قرقراي انو مركا غدي مالنا وي تاهي بتن كو دخيره وانا سي قرقراي اني ودن واحد مو دين هاند حمون ماينس 10 degree na ku dhaxilad moodaysa ilkaas ku teelu faraayn wa soo koobayna dhaqaatiirtaadii baad la xiriirtay oo aad la hadashay markii la xaqiijiyay inaad qabto xanuunkan wixii ka dambeeyay adigu maxaad dareentay markaa cabsi ma ku soo wajahday ma wax iskaali baad u arkaysay wallahi horta qof muumin ah oo ilaahay rumaysan waan anahay waxaan aaminsanahay xadiiska nabi xasan sallallahu alayhi wasallam ahaa wixii ku dhacay macnaha kuma gifilahan kuma gifilahan qasab ku dhici lahaa way maxaa isii soo taray markaa inta wixii ka dambeeyay maxaa soo kordhay oo ku soo kordhay xaaladada walaal xaalad waxa ku soo kordhay horta xanuun ana weligay intaan noola nin kulli 44 kan hadda ku dhawdhowahay weligay xanuun noocaan ma arag malaria way ugu dhacday afrikaan oo joogo limonia xanuunada la yiraado way ugu dhaceen xanuun fara badan waan arkay oo kala duwan cagaashow kan la yiraado laakiin xanuun kan oo kale ma arag sandadiisa lamida ma arag sabta tahay aniga oo dhawaan gariiray waan istaagay way waan dhan baan dareemay waan adduunkii dhan baan nooc kale la noqday dhadhankii iga xumaaday xumad ألف ربضاً ليه إنه يوصل وانا بحمونا يا مركا يلا ده حنونكم مركا سيتوان بكل شيء كل كتير كله دجال معي لكن حمد ألف ربضاً بياهيد مركا سوا دكتورك يقول تليه إن عن فنو برستمول يبان دول قف كيو حكولو يجانو برستمول كمركا وحنونا هل جرام كنيني أم عنا شن بقوله ميلي جرام يشن بقوله ميلي جرام مركا حوجا يير حمد تريدين يير بويسين كده حوجا نكون في سين معناه مثلاً ما لقوا كرامتيلي أذيع أو مال جوني ميالو جليه مساء وحلو يرجعوا جالسوا كرامتيل guriga isku karantay liguri xafad waraaq bay la la inta caafimaadkii soo dirtay waxa liguri xaaladadu waan la soconaa kama soo bixi kartid guriga afar iyo toban maalmood waa gartay marka dadka guriga kugu la noolna ay waxaad ii sheegtay in xaaskaaga iyo gabar yar oo aad dhashay ay joogto xaaskuna ku dhacay kulli uu ku dhacay laakiin gabadha yarta dhakhtarku waan weydiiyay wuxuu yidhi ilmaha eber ilaa 9 waxba ma yeelay ilaa 9 jir marka iyada waxba kama dan dareen ila ay hadda iyero duf dufa mooy way iska ciyaarada sidee u ciyaarisan bay u ciyaarisaa waxay leedahay guriga ugu xadeen oo waan bixi lahayn Soomaalida marka loo sheego xanuunkan ama ay idaacadaha ka maqlaan warbaahinta ka dhageystaan ama ka daawadaan waxaad moodaa cabsi xoog leh in ay qabaan wadamada hadda anaga aan joogno kala dadkii aad bay u baqayaan maadaama adigu aad wixii tijaabisay oo xanuunkii uu kugu dhacay oo aad soo aragtay maxaad u sheegi kartaa dadka ku dhageysanaya waxaani maxay yihiin horta xanuunku xanuunada kale uu la mid yahay kuwa malaariyada iyo hadii loo fiiriyo xanuunada hadda kale ka sheekeynaysid yaaba inta badan geeridu dadka badan ku dhintaan inkasta geeridu ilaahay keenay laakiin sal looga dhiga xanuunkana dixanadaas kulli kuma duwano cabsida iyo xoogaa mediaga ay dadku cabsida geliyeen dadku ma garatay xanuunada hadda afrika ku dhaca daacuunka oo kale waan la mid yahay ma garatay dadku soomaalida meel kasta ay joogaan waxaan kula talin lahaa in xanuunka uu igu dhacay haddana waan kasoo kabsaday walillahi alxamdu walminna hadda xanuunka dareento inuu ku haayo xoogaa hirgabaysan tahay dareento lafa inuu ku xanuunay hadda wixii aan soo sheegay gurigaaga joog dadka haligin masaajidka xataa haqigin dadka hagalabsanin guriga afar iyo toban maalmood aniga hadduu xaan qiyaasay waxaan arkay toddoba maalmood markay ii dhamaatay yaan kasoo fiicnaaday marka dhaqaatiirtu ma xaqiijiyeen oo ma confirm gareeyaan in aad ka bogsatay mise weli waxbaa kugu sii dambeeya oo karantiinkii waad ku jirtaa karantiinka waan ku jiraa dhaqtarku wuxuu igu yiri toddoba maalmood hore uu igu yiri maalintii kooda wuxuu yiri ilaa toddoba maalmood buu ku hayni qandhaday ku haynaysaa kolba banadoolka cun toddoba maalmood kadib maalintii sideedaad way soo yaraanaysaa laakiin guriga kama bixi kartid ilaa 14 maalmood ay dhamaato marka 14 maalmood macnaheedu waxay ka dhigan tahay qof kuma daarin kartid dawooyinka iyo waxyaabaha aad isticmaashayna waxay ku koobnaayeen oo keliya uun barasamoolkaas ama qandhajabiyaha qandhajabiyahaas bay ku koobnaayeen wax kale dhaqaatiirta kumaanay qorin may sababta ay dhaqtarku wuxuu igu yiri anigu lafteedu waxaan u maleynaa in lagu daaweyn karo antibiyotik wuxuu igu yiri si fiican bay ugu sharxay wuxuu yiri antibiyotika waxaa lagu daaweeyaa cudurka markuu bacteria yahay cudurkan waa virus
فيروس كنا إن فاكسين لو استعماله أما دوشان عربض لو استعماله تلال موية لغو ما استعمالي كده أنتبيوتك مرتا صومالي ملكي سي شوفتا داد صومالي شوفتا والا ليال انتا عطيقتو ماشي اللي جري فرمشي غالين أنتبيوتك سياك كدوي عذور كان أنتبيوتك مدهو بيسو عباح شلتا غاها خريبين حقوبها انتاي بس عبتان فربنا العبتو براسيت مولنا ويا عبدالله وقدم بينتي دادك قاركود وحقوقنا ع سنببادة بوقدقة مراكا قار ناف مريانك وحنون كان في توسو قدعا هذيقو قفع ايو نافتا او كوربتا ايو حبات حنون مدارينتا ايو مالينتا كوواد وان داريمي ايو رو قفع ايو محانكو دا سنببادة وحوغا انو دو نافتا ايو ديسو وان داريمي كاستنا وحوها عبدالله حاش آدن و سوماري أحكونا دلكاسي نروي وكبلاي حانونكا كورونا فيروس وحانو أورمي وريد